fanaanadii calmatay cawaanka qaawanee cawradiisa caleenta ku daboolaa iyadoo heli karta wiil Soomaaliyeed oo muslima ayaa la baadi goobaya meel ay Jaan iyo Cirib dhigtay. Kolkii asxaabteeda u sheegtay inay u guurtay keymaha Papua ee dalka Indonesia. fanaanadii caanka ahayd ee deeqa afro oo cawaanka calmatay caleenta cawradiisa ku dada oo cagaha dhulka ka qaaday xagga iyo Indonesia aaday mudana la raayahay waa yahay xajaayib min alcajaayib ila wada weyra waaxda deeqa afro waa yahay. Bismi illah asalaamualaikum alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan qaayaha badan sharafta leh waa mar kaliya muuqaal cusub. Aad baan u qoslayaa, waxaan ku qoslayaa nin dhalinyaro ah oo muuqaalkiisa aan idin tusi doono oo ka hadli doona deeqa afro iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deeqa afro ka hadli doona. Ninkaasaan bal inaguna markaa xaaladaha baynu jeexjeexi doonaa. Marka koowaad channelka subscribe inoo saara, marka labaadna waxa weeye like tahay inaga ilaawinana inoo saara saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ahay waajib buu kugu yahay. Hadii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam maqashid inaad tiraahdo calaykum salaam waajib buu kugu noqonaya, waayo saliga nabiga hilmaamin calayhi salaatu wasalaam xilli sala hadday kuu tahay inoo soo tuko walbaleedhe warkii waa idinku badiyay baa u malaynayaaye. Ninkan dhalinyarada ah horta waa khabiir, aad buu khabiir u yahay maasha allah, waa taageersanahay libaax laba maaha waa ninkan. Bal marka hore aynu dhegaysano raggeedii weeye. Fanaanadii calmatay cawaanka qaawanee cawradiisa caleenta ku daboolaa iyadoo heli karta wiil Soomaaliyeed oo muslima ayaa la baadi goobaya meel ay Jaan iyo Cirib dhigtay. Kolkii asxaabteeda u sheegtay inay u guurtay keymaha Papua ee dalka Indonesia waxaana la waayay xiriirkii taleefoonkeeda iyadoo joojisay heesihii ay soo qaadi jirtay bacdama ay joogto baadiye kharfaah oon koronto iyo internet oona lahayn. Fanaanadii jacaylka Cali Besteeku indhaha tiray iyadoo culka goosatay nolosha magaalooyinka, iminka waxay rafiiq iyo lamaane ka dhigatay nin Cali Besteena iyadoo raaxo ku dareemaysa duurka laga cabsado ee cawaantu ay ka ugaarsato. Jacayl dhiiga iyo dhuuxa dhaqaajiyey oy u hayso nimaysan isku dhaqan midab iyo luuqad toona ahayn, kaasoo ay faraha ka wada hadlaan sidii dhagooladii, ayaa iluusiyey taageerayaashii alalaaska iyo sacabka u tumi jiray marka ay heesaha codkeeda dabacsan ku luuqaynayso. Markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygi yahay, ninkii cawaanka ahaa. Hadda kulli caleentan la gashanay anigu duurkaasna waan joogayaa insha allah. Markana dee caleenta unbay noqonaysa. Marka waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan. Ma runbaa in fanaanada deeqa afra ay la baxsatay nin cawaana? Maxaa bedelay dhaqankii suubanaa iyo noloshii quruxda badnayd ee fanaanadan? Si aan kuula wadaagno xaqiiqooyinka iyo qisada deeqo afro, fadlan like saar muuqaalkan lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Deeqa Aadan Muuse oo ku magac dheer deeqa afro waa fanaanad Soomaaliyeed oo caana oo heesaheedu ay laba qarxeen, balse su'aalo badan ayaa dul hoganaya halka ay maanta ku nooshahay. Kadib waraysi ay siisay wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac waxay ku sheegtay inay ka niyad jabtay nolosha magaalooyinka, haddana ay geedi u tahay hawdka Indonesia, halkaasoo ay ku nool yihiin dad cawaana oo ka caaga nolosha casriga iyo dhaqanka suuban. Fanaanadan ayaa ka mid ah Soomaalida qurbaha ku dhaqan doorsoomay, kuwaasoo qaatay dhaqamada dadyo kale, waxaana iminka la soo warinayaa in la waayay xiriirka fanaanadan tan iyo safarkeedii bishii Oogoos ay ugu duushay dalka Indonesia, waxaana asxaabteeda laga soo xigtay inay u guurtay waddankaas si ay nolol ula wadaagto nin Cali Besteena oo jacayl xaddhaafi uu kala dhexeeyo. Fanaanada deeqo afro oo la colowday nolosha magaalooyinka mashquulka badan ayaa xasilooni darro iyo kadeed adduunye ku dareenta goobaha dadku ay ku badan yihiin, iyadoo dhibsatay magaalooyinka camiran, saxmada suuqyada, isticmaalka taleefoonada iyo tiknoolajiyadda casriga, xirashada dharka jirka lagu asturo, gawaarida isdhaafaya iyo diyaaradaha samada heehaabaya. Taa beddelkeeda waxay ku raaxaysataa duurka cidlada, afkaarta iyo qadiyadaheeda ayaana si weyn isu beddelay markii ay 2020-kii dalxiis ku tagtay keymaha quruxda badan ee Papua.
halkaas oo ay degan yihiin dad cawaana oo cawradooda caleemo ku asturaa. Dowladda Indonesia ayaa horey u bilowday olole lagu casriyeynayo dadweynaha Papuan, laakiin waa ay ka biyadiideen iyagoo ku adkaysanaya dhaqankii casri jaahiliga. Deeqa Afro ayaa go'aansatay inay ka mid noqoto dadka cawaanta ah ee baadiyaha ku nool si ay u hesho deganaan iyo xasilooni nafeed, iyadoo nolosha la wadaagaysa nin calibeysteyna oo degan keymaha Papuan. Asxaabteeda oo baafin ugu dhaqaaqday rag iyo ruux, dhaqdhaqaaqeeda oo fanka iyo baraha bulshada laga waayey, ayay dad badani ku rumaysteen in fanaanadani ay kaga dhabaysay go'aankeedii ahaa inuu guursado nin ka mid a cawaanta qaaqaawan ee cawradooda caleenta ku qariya. Deeqa Afro, sida dadka channelkayga ku xiran oo ilaa iyo waqtigaa la sheegayo ku xirnaa, sida aa ka warqabtaan? Horta ninkan waa u mahad celinayaa, maxamed Tarsan baa la yidhaahdaa, saan jeclahay qoraalka meesha ku qoran saas weeye. Ninkaa dhallinyarada oo fikirkiisa ka hadlay kuna saleeyey waayitaanka Deeqa Afro laga waayay baraha bulshada waayahay. Deeqa Afro intiini la socotay markii ugu horreysay oo gabadhaas walaasheena baraha bulshada arrinta Cabdixaafid uu wareystay, waxaa jiray jarmalkan joogay baan u malaynayaa, marka aniga laftigii kadib wareysi aan wareysanayay. Deeqa Aadan Muuse waxa iigu dambeysay la hadalkeeda muddo yar ka hor. Deeqo horta waa qof fanaanada, waa fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad qaran sida aa ogtihiin. Ninka cawaanka ana siday inoo sheegtay waa nimay dooratay iyadu oo rabtay oo iyadu inta soo aragtay ay weliba go'aansatay inuu ninkeedii noqdo sida iyadu inoo sheegtay. Haddeerna walaalkeen waxa uu ka sheekaynayaa waa isla ninkii, nin kale maa. Nin baa yidhi hooyo indhala-aan ma ku ogeyd laba nin oo doqonaa, oo walaal ahaa hooyo ma ku ogeyd buu yidhi indhala-aan. Suu yidhi haa, dad cunnibay ku darsatay buu yidhi. Ma garad marka hadda ka hor iyadoo lagu ogaa geed hal laysaaro, markaan dhinto geed hal laysaaro iyadoo lagu ogaa bay waxay ku darsatay. Deeqo nin cawaana baan rabaa, cawaan baan. Marka haatan waa sax, barihii bulshada gabadha waa laga waayey. Runtii waxaa ugu dambeysay baraha bulshada ay soo gasho saan jeclahay, aniga iyo iyada hees afar xaasle la yiraahdo aan wada qaadnay. Hees ka dambeysay Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro ma soo qaadin. Heesta afar xaasle ugu dambeysay baan u malaynayaa, mise hees sooraan Allah u naxariistay, sooraankii hadda dhintay maahaane, Allah u naxariistay majaajilisaha, maaha sooraanka Qamar Suugaani sodogiis ah oo hoboladii waa beri ka mid ahaa, hees ay uu lahaa oo ahayd hees aan soo wada qaadnay aniga iyo Deeqa Aadan Muuse. Heestan Aadan Weligaa heestaas Deeqa Aadan Muuse iyo Aliu aanu soo wada qaadnay maasha allah, walow ay ahayd koobi 2021-kii bishii saddexaad 16-keedii bay heestaas soo baxday. Heestaas ayaa horta ugu dambeysay baraha bulshada Deeqa Aadan Muuse
oo inta soo gasho hees soo qaada. Waxa marka aad cajiib u ah ninkan dhalinyarada qaabku uga hadlay, iyo marka laysu fiiriyo xilliga ugu dambeysay waa 2 sano oo bimacnaa wax yar dhiman. 2021 bishii Maarch bisha saddexaad, 2022 bisha saddexaad waa 1 sano. Haddana waxaynu ku jirnaa 9aad. Marka 1 sano iyo 6 bilood, 18 bilood bay deeqa Aadan Muuse hawada ka maqan tahay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Yaa intaas waxa la leeyahay waxay ku maqan tahay duurka. Deeqa Aadan Muuse waa gabar aniga walaashaya, waa gabar aan aad isugu dhownahay, waa dadka dadka bini aadanka ah oo walaalnimada iyo saaxiibtinimadu ay maaragtay ka dhaxayso. Waa qof waxay ku jirtaa dadka ugu wanaagsan oo rafiiq lala noqdo. Soomaali ahaan waa rafiiq, rafiiq eesho milix qof lala noqdo waxay ku jirtaa dadka bini aadanka Ilaahay abuuray deeqo ugu wanaagsan. Because waa idiin sheegayaa, deeqa Aadan Muuse waa qof afkeeda iyo adinkeedaba laga ammaan helo social media xagali. Markaad baratid dabeecadeeda iyo qaabkeeda, waa qof aan jeclayn xadgudubka, waa qof aan jeclayn inay qof ku xadgudubto, qof inay maagto. Deeqo iyo anigu inta aan muddada aan isbaranay oo isnaqaanay oo rafiiq Ilaahay aanu ahayn oo dad walaala aan ahayn, ma garanayo hal qof xataa ka dacwoonaysa ma arag, hal qof oo iyada ka dacwoonayana ma arag. Bimacnaa qof ay ishayaan ma arkin, qof ay ishayaan ma arkin. Deeqo marka, deeqo waa qof noocaas ah. Inta aan ka warhayo warbixinteeda oo dhamaystiran, muuqaalkan muuqaalka ku xiga baan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin inta aan ka warhayo, waxbarashay gashay, waxbay baratay, shirkad ay leedahay bay samaysatay, shirkadda ay iyadu leedahay ay furatay, shaqaala uga shaqeeya, niman elitiriyaana iyo gabdho iyo shaqaalaaba uga shaqeeya, shaqadaasay ku mashquushay. Inta aniga karaankayga, inta aan ogaanshahayga, sababtoo ah hadalkeeda waxay iigu dambeysay muddo dhoweyd oo aan badnayn. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan wareystaan isku dayayaa, haddii Ilaahay idmo. WhatsApp-kan ka wacay, WhatsApp-kana way ka maqan tahay. Sidaas daraaddeed ninkan dhalinyarada ma aqaan meel war ka keenay. Laakiin anigu inta aan ka warhayo waa intaa qoftii ganacsatay noqotay, kambani bay yaalatay, shirkad bay yaalatay, loo shaqeeyo Xeefad waa mas-uul, iyadu mas-uul weeye, dadkaasi mas-uul u tahay. Marka shaqada unbaa ka badatay, wax intaa ka badan oo aan ku ogahay ma jirto. Wax falaahiyo wadaad xumeeyo habla wadatooy wandawaashugu nawareerisunaya anaadiga ku wanaaji. Intaasan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.